soo dhawaada magacaygu waa bushra waxaan ku faraxsanahay in aan ahay qofkii ugu horeeyay ee akhriyay buuggan aan aadka ula cajabay run ahaantii waxaa ku jirta qiso aad iyo aad u cajab badan haddii aad akhrisatid adiguba waad fahmi doontaa waxa ay noqotay qisadii iigu horreysay ee iyaab gelisay ilaa aan dhammeeyeyna xitaa habeen ma aanan seexan jirin waa wiil dhallinyaro ah jacaylkiisana ka soo maray rafaad fara badan ilaa uu aakhiritaankii noloshiisa ku guulaystay taasi waxay xaqiiq u tahay in uu qofka insaanka ah dariiqa uu rabo uu ku taagnaado jacaylkuna run ahaantii ma ahan mid maskaxda aadamiga ah si uga go'i kara ilaa iyo waad ka tanaasuli kartaa laakiin lagama yaabo qofka aad jeceshahay inaad iloodid laakiin xasan waxa uu ahaa ninkii ku guulaystay ilaa helitaanka jacaylkiisa sheekada buugga looyaan lur iyo libin waa buug uu qoray qoraaga la jecel yahay ee abwaan cabdikariin xikmaawi buuggan ayaa lagu soo bandhigi doonaa xarunta jaamacadda banaadir gaar ahaan qaybta saybiyaano ee magaalada muqdisho 16-ka bishan labaad galabnimada khamiista ah 3 iyo barka galabnimo ama 9 saac iyo bar hadba sida aad u taqaano mudane iyo marwo soo dhawaada sharaf ayay noo tahay in aad nagala soo qayb qaadatid bandhiga buugga looyaan lur iyo libin ka soo qayb gal wanaagsan.